gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland mudan ee Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta la hadlay telefishinka caalamiga ee Star ayaa waxa uu markii ugu horeysay uu ka hadlay sida uu arko bayaanka ay dhawaan soo saaray wadamada beesha caalamka ee Soomaaliland ka taageera geeddi-socodka dimuqraadiyadda ee ka soo horjeestay go'aanka uu madaxweynaha Soomaaliland ku kala qaaday doorashooyinka madaxtinimada iyo togolaha wakiilada anuu caalamka afkahay gelin Soomaaliland baan la yidhaa Soomaaliland Geesta kalena gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo wax ka weydiinay sida uu arko in la kala qaado doorashooyinka madaxtinimada iyo togolaha wakiilada ayaa waxa uu yidhi hadda maanta iyo joogto way hor imaan doontaa markaas aan ka talin waqti ay iska lumin go'aankeedu wuu hor imaan markaas aan ka talin markay hor timaado iga dhaaf waxaan aad walaaqayso dhuradheer soo qaado dheergeyga gujisa gaadhi maayo dalkan ka soo yeeray gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii hoggaamiyaasha xisaabta siyaasadda ee dalku ay siyaabo kala duwan uga hadleen hadalkaasi ka soo yeeray beesha caalamka ay kaga soo horjeestay kala qaadista doorashooyinka madaxtinimada iyo togolaha wakiilada cabdiraxmaan abdullahi fantastic star tv hargeysa